sidoo mudkadir sheegayaa waxa uu tagaan marayxaal yahay kunta marayn sheega horta sidda aday jirta ma jirtay wey saddex nin oo mateerteena oo mucaarada oo cartay iyo magaciisii iyo asxaab mucaarada iyo ku xidhan baa waxa u tageen mareexaan iyo cayr mareexaan iyo cayr sida carta wax loo doorto ee talaad lagu soo baxay way isku xidhan yihin teri waagay kismaayo wada qabsadeen way isku xidhan yihin waxaa la yidhi inkaar qabihiina naftaydii keenay annagaa naf noo keenay xalay fiiskii bay ka takaray mareexaankii cayrka run bay moodeenoo afarta qibladood iyo afarta beeni jahay ula kala carade safaarad walba telefon baa loo diray haadihii kale telefonaa loo diray soomaalidii oo dhan baa la dhex mariyey suuriya haween hurd baa la kiciyey waa inkaar qadihii waana dhaaf hadalkii wuxuu ka dhacay niyo niyo ina salaad boy baa joogay ina salaad boy raadkii saan aqaan oo muqastan wada joogi jiray oo ardaan wada ahaan jiray saasu naqaan waa qabtaan bay lasa aad baan u aqaa aniguna akademiyada dagaalka oo mooskan ku jiray isaguna jaamacad carab faashuusha oo afrikaanka loogu talagalay oo lamumayado feertii la yidhaahdo buu ku jiray wallaahi inaan dalalka dambeeye maahee cid kale ku dhigan sidaan ruus dhigan jirin waxayna ku jiri moosi jaamacad annaguna saraakiisha ruuska iyo yurubta kale iyo magaciisa baan ku dhex jiray wax la baranay aniguna waagaasaan aqa ee salaadoo igala yara laakiin waagii dhaweyd wuxuu sheegtay waa maqlay daaduu sheegtay waa maqlay markay saraxayeen oo magaciisii aan u kaa saaraayo waagaasaan dhashaya intaa kaa jiraadaa wuxuu yidhi konton iyo sideed sanaa jiraa war waagaan ka hadlaya dhowr iyo soddon sane kee horumay dabo waaweynna waa ahay ina salaadoo igama yara cabdulqaasim salaad xadan baa la yidhaha gabadhuu qaba waa aqaano wayla shaqayn jirto siyaad baan anigu waxaan ka ahaa jiray maareeye guud soo kaba warqabtaan xabsi inta layga soo saaray lix sanaano ku jiray in la yidhi inkaan qabow ciidama lagugu celin maayo halkaa tagoo maareeye guud baa saaye waxaa ka shaqeeyo xaashigiisaa la ii keenay oo wayla shaqayn jirto soose gabadha wax ka sheegi maya reerabti baa loo yahay gabadha reerabti baa loo yahay weliba hooyadeed reer magaaleed wey waryaa yaqaan asli ciise yaa yaqaan yaa war maxaa xaasha adina weedanaa baa dhashay yaa eedada baa dhashay gabadhaas biibi cumar baanatunsi baa la yidhaha barawaanayad wey biibi cumar baanatunsi baa la yidhaha biibi waa magaceeda hadday walaha isku maray waalideynteeda ula baxday wallaahi gabar fiican bay ahay maalima bay mesha taabsiyo mushaarkaa la ii kordhiyo aasiyo meel hadda waa ku daldali jiray anu kahandiid waxaan ahayn kaaran oo meesha lagu ilaaliyo albaabka loo taagan yahay marka wixii soo qalaabaysaba waxaan rabaan u qaban wixii kacanana madaxan ka garaa jiray anu laayo idaan kutaan shaarka fuqfuqsanaynaan marka anigu reerka waa ninkaasi gabadha wuxuu guursaday wooga qabyaalad dhegala oo haddaata ninkii ka hadlay qabyaal inuu yahay yuu aha xaabsada miyo aha ninkaasi wuxuu kutaan ahaa abbaha idaarood baa jiray salaadbooy waxaa la dilay lixdan iyo toddobadii laban mareexaana waa dilay ee salaadbooyna hooyada waa mareexaa haddii abtiyaasi aabbihii dileen daaroodkana maxaa loogu haystaa wuxuu yidhaahdaa daarood meelay cad ku leeyihiin ma rabo aabbahibay dileen waa ka arsanayaa buu yidhahda waa ninkaa madaxweynaha loo doortay waa dee nin arsanaya oo aabbihii ku raad jooga weeyo horta ninku marka ina salaadbooy iska daayo anigu caafimaadkaygaan ka hadlayay ina salaadbooy baa warkii gaaday oo rag baa u soo galay oo qaar daaroodaa ku jiro habar gidir bay u badnaayeen war inkaar qadihii waa dhintaa la yidhi maron baa uu yidhi ilaa baa naga waday waa niyu york saasaa la leeyahay la yidhi alxamdu lilahi rabbi lcaalamiin bu da ninka saa yidhi wuxuu sanaday nin waliba ilaah inuu leeyahay naftuna inay waqti leedahay mooga markaa yeelkii wuxuu qabo sigii ilaahay nin nin naftiisa ayaa ma jiree qof walba naftiisa rabbi baa haya runtii waxay tahay haase saaka halkaan idila joogaa waa caafimaad qabaa lix maalmood keliyaana ku jiray isbitaalkii waana ka soo baxay waana la maray waana lay daaweeyey wixii markaan xanuunsado la qaaday waxaa la yidhahdaa beerkii baa digada noqday waana beerkaygu digada ma noqon beerkii inuu lamid yahay mid nin kale lahaa waaya kayii hore intuu kulligii gubtay baa la tuuray isagoo aan faryaradaa dhammayn mid kaloo ka dhaliyaro ka cusub baa iskira ninkaygaiyo kuwaysaaa jira feerka dhaliya
marka hadday bilaabanka la mid ahay horta markii meel laiga qabto kulli kulyoon beerka maa anigu ilaa yaraantii waxaan qabay wax qabsinaho la yidhaahdo koliti liya koliti maxaa lagu yidhaha soomaali ya bilcaas ciidmaha iyo magaciisi iyo cabas dhinaca bidixda uu golaa markuu ku qabto wax buu ku daciifinaya waa ku amcaninaya laakiin dilaan maaha oo lix maalmood waxa lagu daweeyey ma wax ulasa waa inuu caafimaad qabaayo alxamdu lilahi intuu idinla kooga oo fuulay bana goor u dhiman doona ilaah baa yaqaan isaan idiin sheegaya markii aniga la lahaa beer in lagu helo maahe laba bilood baa kuu hartay oo waa dhimanaysaa aatan waxaa laga joogaa shan sanadood oo dhowdhow baa laga joogaa waagaasna laba bilood baa laga qabtay lacag baa la urinayaa uu shili maaysan gudaha iyo dibadba waa laga qaaday dadka tolka ah bixiyey ssdf waa bixisay dadkii gudaha joogay qaar baa bixiyey kuwii dibada jiraa bixiyey ma taqaanin inta laysu keenay oo beerkaygii lagu bedelay lacagtii intay dhan tahay ma taqaanin haddee ma qalaysa taa adaa saakarinta idinkii laba boqol oo kun oo dollar baa la ururiyey dadkaa ururiye kuinku wala ahayn anigu beerkaygii intaasaa lagu bedelay ummadda iyo ilaahay weynaada aniga badbaadiyey aniga saasaa waadi lagu yiri waana noola lacagta markii la urinaya nin waa saaxiib ahayna weliba ciidamo lagu lahayn baa wuxuu yihi warninkeena tabiya maxaa lacagta ugu darayna ninkan bas weeye waa socday maxaa lacagtana u khasaarinayna markii inta beerkii la yabda hospital ka soo baxay oo aan magaalada iska joogo la nahay ninkii saaxiibka ahaa waa xanuunsaday isbitaal baa la geeyey waxaa la saaray kombiyuutare iyo raate iyo biraayaa la saaray waxaa layihi wareene beerkaaga bar madow baa ku taal bari beerkaaga bar madow baa ku taal banay isbitaalka saan geyna anigu dadkii wax ka geenayaa ku jiri ilaa markaa waa la nahay xormari baa la diray waa laga caali waayey ingiriiski waa laga caali waayey meel walba waa laga caali waayey laba bilood kadib ninkii waa dhintay aa wax baan ka xabaalay islaahna u idhaahda ninkii aan isagiya maxaa lacagta ugu daraynaa baleega nafta dadka siday tahay ogaada qofna waktigii loo cayamay kala horrayn mayo kala dambayn mayo haatan saaka nabad baan qabaayo caafimaad baan qabaayo halkaan taagnaa u tabartaa ula socda sidaas ula socda qofkii ku tacina nafta kugu daarin karo qofkii ku naciduna nafta kaama qaadi karo waxay weli raggii bay ku xidhan yihin haddaan caafimaadkii intaa kaga baxo waxaan jeclahay inaan idinka warrano waxaan soo ogaaday intaan dibadda jiray waxaan soomaali ka soo ogaaday meel kastaa joogtay waa idiin sheegaya hadda carta waa ku jirtaa soomaalida ka mid tahay cartaan idinka warramaya waxaan idinka warramahayaa aaraare iyo gedo iyo dhulkaas iyo tubayaas waxaan idinka warramayaa muqdisho iyo gobollada dhexe waxaan idinka warramayaa hargeyso hadda xaggaa galbeedkeena ka xigtayn iyo qoladaa walaalaheen oo somaaliland la baxday qoorta intaasoo dhan waa ka warqabaa waayo qaarna waa kulamaan yeelanay tirarbaan yeelanay waa is aragnay qaarna taleefonaan ku xidhiirnay oo iska warqabnay anigu waxaan raadiyey soomaaliya waxay cabto ka qabto bal buunta laanyay keliya cidna iskaa yireen ogow waan islahaa horta anigoo isbitaalku ku jiraa baan intaa taleefon dinaya oo shaqaynaya